dalka jamhuuriyadda Djibouti waxay maanta u dabaaldegeen xuska sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay markii ay madaxbannaanideeda ka qaadatay gumeystihii Faransiiska 27kii bishii Juun sanadii 1977 oo maanta oo kale sanad kasta looga dabaaldego isla markaana la xuso gudahanba dalka jamhuuriyadda Djibouti. Walow ay sanadkan ku soo beegantay iyadoo dunida ka jira cudurka safmarka ee COVID-19 taasi oo keentay in aan sidii loo xusi jiray xuskan sanad walba 27ka bisha Juun aan loo xusin iyadoo la ilaalinayo badqabka shacabka dalka jamhuuriyadda Djibouti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madashi ay ka dhacaysay xuska dabaaldegga 34 gurada ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Djibouti ka qaadatay gumeystihii Faransiiska xornimadeeda 27kii bishii Juun sanadii 1977 ayaa waxa uu ku dheeraaday sooyaalka taariikheed ee maalintani qaran iyo halgamadii loo soo maray iyo weliba muhiimadda ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Djibouti ee isaguna madaxweynuhu ugu horreyn baxusay maalintan iyo sidoo kale halgamayaashii kaalinta ka soo qaatay sidii uu dal madax bannaan u noqon lahayd dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah, salaatu wassalaamu calaa rasuulihi alamiin sayidina wa xabiibina Muxamedin sallallahu calayhi wasalam. Chers compatriotes, nous fêtons cette année l'accès de notre pays. Sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa xuska madax bannaanida qarankeenna iyadoo aan ku jirno xaalado uu curiyay COVID-19 sidaasi awgeed sababo caafimaad dartood waxaa nala gudboonaatay inaan joojino ama baajino dhammaan xafladaha waaweyn ee rayid iyo milatariba ee dalka. Si kastaba ha noqotee walaalayaal, dhammaanteen waxaan ku xusaynaa maalintani qarannimo si dareen iyo shucuur xambaarsan oo u qalma dabaaldega maanta ama dhalashada jamhuuriyaddeenna oo ka turjumaysa maalinta aan noqonay qaran jira oo ku midoobay mabaadiida dhaqameed iyo midka diimeedba. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan xasuus gaara u muujiyo halyeyadii iyo geesiyadeenna u shihiday ahaanshaha qaranimo iyo gobonnimada. Waxaan sidoo kale xasuus iyo qadarin gaara inaga mudan dhammaan ciidankeenna difaaca ee bari iyo badba ka howlgala ee ku howlan har iyo habeen difaaca suudimaha dalkeenna. Waxay u hureen naftooda sidii ay u adkeyn lahaayeen jamhuuriyaddeenna, u ilaalin lahaayeen midnimadeenna, sinaanteenna, nabaddeenna iyo weligeedba in qofna uu su'aal gelin karin amuurtan. Ugu dambeyn waxaan xasuus gaara u muujinayaa dhammaan muwaadiniinteenna, walaalaha aynu nahay ee inaga tagay sanadkan, gaar ahaan waalideedeenna qaaliga ee ku geeriyooday masiibada COVID-19. Sida adduunka oo dhan, caabuqa COVID-19 waxa uu calays uu ku noqday dhaqaalaha waddankeenna. Waxaa ka mid a waaxyaha waaweyn ee dhaqaalaheenna uu saameeyey sida dalxiiska, hoteelada iyo gaadiidka oo si xun uu saameeyey. Saameyntuna waa mid sii socota. Dad badan oo reer Djibouti ah oo ka shaqeeya waaxda aan rasmiga ahayn ee muruqmaalka waxay ku waayeen wixii ay quudan lahaayeen. Marka waxaan ka fikirnay in dowladdu ay tallaabo ay qaado wayna gudatay waajibkeedii. Waxaan ugu horreyn door bidnay caafimaadka dadkeenna iyada oo dowladdu ay go'aamisay muddo xayiraad ah oo noo ogolaatay in aan ku dhimi karno faafidda fayraska. Waxaa kaloo aan abaabulay istaageersi qaran si loo caawiyo kuwa inaga midka ah ee uu saameeyey ama saameynta kala kulmay COVID-19. Xaaladani horey aan loo arag waxay shaaca ka qaaday tabaryaraanta bulshadeenna, heerka awooddeenna iyo sidaan ugu nugul lahay dhibaato caafimaad iyo mid dhaqaale oo caalamiya.
adduunka oo dhan faafida covid 19 waxay muujisay tabariiraanta wadamada adduunka oo qaarkood wax badan ku waayay oo muhiim ah oo madax banaanidooda ah. Haddii aan eegno dhinaca qaaradeenna ama heerka dalkeenna, waxaan soo qaadan karnaa casharo dhowr oo inoo ogolaanaya maanta inaan casriyeyno siyaasadda guud ee dadweynaha, waxaana ka mid a xulashada nidaam dhaqaale oo bulshada u suura gelin kara in ay wajihi karto dhibaatooyin noocan ah oo kale, iyadoo loo marayo kor u qaadidda wax soo saarka Afrika gees kalena, waxaa sidoo kale habboon in aan ku xisaabtanno habkii loo horumarin lahaa waaxda muruqmaalka ama shaqooyinka nolol maalmeedka. Dowladdu waa in ay raadisaa habab dhiirigeliya hal abuurnimada si loo caawiyo dadka ka howlgala shaqooyinka yaryar ee nolol dabarka ah. Waa inaan ka fikirnaa qayb dhan oo ka mid a dhaqaalaheenna inay tahay inaan ballaarino oo aan dib u qaabayno. Tanina waxay kow ka ah siyaasaddeenna tamarta, mashruuca tamarta cagaaran ee aan ka bilownay Lagcasaal iyo Garoonbaara oo leh dabayl iyo tamar qoraxda, gaar ahaan waxa uu ka gacan geysanayaa rabitaanka siyaasadeed si loo helo tamar iyo dhaqaale oo dadweynaheennu ay heli karaan. Waxaan fahamsanahay degdegsiimadiina, laakiin waa inaad weligiin shaki gelin rabitaankeenna iyo tamarta nagu kallifaysa inaan hirgelinno xal waara. Booqashada aan ku sameeyey gobollada dalka gudihiisa waxay ii suura gelisay inaan arko dhaqdhaqaaqa bulshada gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo ay booqashadaasi ii ogolaatay inaan qiyaaso waxaad ka filaysaan marka loo eego ismaamul goboleedka iyo siyaasadda ballaarinta maamulka. Arrintan darteed waxaan dowladda amar cad aan ku siiyey in ay fuliso dhammaan tabashooyinka laga muujiyey 5 gobol ee dalka gudihiisa. Maanta oo ah bisha Juwaan 7-20 oo ah maalinta hanashada qarannimadeenna, waxaan sidoo kale u dabaaldegnaa falalkii aasaaska u ahaa dowladdeenna, dalkeenna iyo jamhuuriyaddeenaba. Tan iyo maalintaas iyo weligeedba waxaan nahay midnimo, nabad, sinaan aan ku dhisayno mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna. Waxaan rabaa in kuwa dhallaanka ahi aan xasuusnaadaan. Waxaan rabaa in da'yartu ay barato. Dowladdeenna oo dacaayado badan laga faafiyey bilowgii dhismaheega waxay si weyn uga shaqaysay awooddeeda, waxaana awoodda ay dhul dhigtay adkaynta jiritaanka iyo dhismaha dowlad awood leh oo ka shaqaysa difaaca dadkeenna iyo dalkeedaba. Dalkeenna qiimaha badan qarankeenna Jabuuti ee sida dhayalka ah aan ku helin marnaba ma ogolaanayno inaan su'aal gelino. Jamhuuriyaddeenna ayaa nahuran, ma aha in la fudaydsado islamarkaana su'aal laga keeno. Dhulka hooyo ayaa hoy laga helaa, waxaana dowladdu ay noo tahay gaashaan ina difaaca oo ilaaliya xasiloonideenna iyo nabadkuwada noolaashaheenna. Waxaan doonayaa in dhalinteenna qaarba qaarka kale ay xasuusiso in maalintani qiimaha badan ay tahay, maalinta aan dooranay inaan dowlad noqonno, maalinta aan dooranay inaan noqonno qaran jira. Waxaa sidaasi aan ku noqonnay dad leh ahaansho. Waxaan nahay reer Jabuuti. Waxaan si dhaba u dooranay in nabad aan ku wada noolaano, wadajir iyo iskuduubni midaysan. Kuwa doonaya inay kasoo hor jeedsadaan taariikhdeenna guud, kuwa raba in ay aadaan jiha kasoo horjeeda bartilmaameedkeenna wadajirka ah, khalad ayay ku jiraan. Dadka reer Jabuuti arrintaasi kama yeelayaan, mana ogolaanayaan in dhaawac la soo gaadhsiiyo dadnimadooda iyo qarankoogaba. Taariikhda gobonimada dalka waxayna xasuusinaysaa ama inagu boorinaysaa qiimaha dowladnimo iyo waxa aan soo marnay taariikhda si aan u helo dowlad iyo dal xasiloon oo aaminsan mabaadi'da jamhuuriyadeed. Si kastaba ha dhacdee, waxay naga go'an in jamhuuriyaddeenna ay tahay mid oo aan nala kala qaybin karin. Dowladdeennu waxa ay tahay waxa aan wadaagno ee wanaag ah oo tilmaamaysa inaan nahay reer Jabuuti. Waana ahaanaynaa reer Jabuuti. Jamhuuriyaddeennu ha noolaato. Vive la République, vive Djibouti. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Waalmi Maxamed Cumar Al-Muraaj, wararka telefishinka Badaas. Mar kasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badaas 24 TV kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan, Badaas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badaas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.